qoysaskii danyarta ahaa ee ku cayroobay abaartii ka dhacday Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer oo ku xareysan kaamam ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa la soo deristay xaalad nololeed. Dadkan oo ku dhawaad 3 sano halkani ku noolaa waxay sheegeen inaanay wax kaalmaha ka helin Soomaaliland iyagoona xukuumadda ku canaantay mooganaanta duruufta qalafsan ee ku nool yihiin. Waxa weeyaan meesha dadka degan baanu nahay 3 sanadood baanu halkaa deganahay 3 sanadood aanu deganahay in badan oo baahiye in badan raad weyn ugu soo marto in badan oo silci weyn ugu soo marto in badan oo maxaan ku dhahday imika waxa noogu darar oo nahaysa guri la'aan meel alla meelu fadhiisano meelu galayaanu la'aan biyala aanna wayn haysa biya meenu ka cabna ma haysano daraanka biyahay ku shirin buu nagu taagan yahay kunka shilana nama soo gali karaanba waxaan codsanaynaa oo hay'adaha ka codsanayna ilaahay ka codsanayna ilaahay noogu soo dhiibe in waxbarasho nala siiyo marka u horeysa meenu cagaha dhigno dhulka ma daalihin dad islaameed ba iskare waagi baryo baryaan ku jira waa nolo baryaayo maantana daaya maantana daaya maantana rar iyo weeyo xaalka iyagu waxaan dawladda ka codsanaynaa haddii jirto dawlad sharaf leh in maanta meel nala dajiyo oo meel nala fadhiisiyo marka xigta in biya nala siiyo marka xigta in nala gacan qabto dadka baahida dhulka keenta halkaas 3 sanood baa baayay in si wanaagsan loo gacan qabto bukaan haday tahay iyo waxbarasho haday tahay iyo biya haday tahay iyo dhul haday tahay intaa in nala gacan qabto baan jeclaanin hawd baan ka imi italkana waan leeyahay Soomaad garanaysa waxna ma qaadan waxna ma aray xoolina way ga dhamaadeen waa talkaano italka ay dhigtay ay keentay waxay keenayna way tahay xool yar yar waxay sida ma jirto celiyo midna lagu maqna subax walba iska dhaxayaa uga bay ku dilay waxna nooga keenaan dacnagu waxaanu nahay dad qoxuntiya oo barakaca oo maalkoodi uu ka baxay ayaanu nahay baahidayadu aad iyo aad bay u badan tahay baralaan dhula-aan dhaxan biyala-aan caafimaad darro suulila-aan waxyaabahaas oo dhan ayaanu waxaan kuri ka cabanaynaa waxa aanu ka cabanayno inaad wax nooga qabato xweynaha muuse biixi cabdi yaanu u baahanahay inay wax nooga qabtaan waxa weeye baahida imanka waxa noogu daran biyala-aan raashin la-aan oo ila-aan intaba waanu qabna aad iyo aad dadku aad iyo aad buu dhib u qaba aad iyo aad waxaanu joognaa baraka dhul ma haysano anfaca ma haysano waanu aad baanu ugu barakaysanna xanuun baanu leenahay dad waxaanu leenahay indhoola ah waxaanu leenahay curyaan waxaanu leenahay agoon waxaanu leenahay duqeyti waxaanu leenahay maato waa dadka caydha ee halkaa toban marba waayaya qofku kunka wuxuu biyaha uu soo siista wuu waayay mar haddaanu shaqo tegayn maaliyad ka lahayn waa dadka halkan yimi waxa weeyaan dadkii hawdka marada ka soo caydhu meelo badan bay ka taabatay maryaha way ka taabatay hoyga way ka taabatay hoygiisii iyo maradiisii intiiba wuu ka yimi adduunkii uu lahaa iyo hoygu u lahaa iyo maradu lahaa mar buu bar kaga wada tegay in dadka qaryadda intaa la eg baa tahay caafimaad baanu u baahannahay waxaanu u baahannahay biyaha waanu u baahan si kastaba ha ahaatee dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Togdheer ayaa tabaya doorkii hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee madaxweynaha Soomaaliland magacaabay taasoo aan ilaa iyo hadda soo gaarin gobolka Togdheer oo ka mid ah goboladii sida weyn ay u saameysay abaartu Mahad Cali Goodir Star TV Burco